Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa mar kale iyo Macalin Saleeban Xasan Diiri iyo casharadeenni English online ka aha gaar ahaan qaybteenni ee wanka ahayd ee idinkaga imanaysay kulliyadda Del Professional College ee ku taala magaalada Hargeysa. Fadlan casharka subscribe garee, like saar, share saar, commentigaagana ka bixi, waa inoo muhiime. Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa ardayda jecel barashada luuqadda Englishka ah in kulliyadda Del Professional College ay qaadanayso bishan Abriil shanteeda courses cusub oo isugu jira bilow dhexdhexaad iyo dhamaystir. Sidoo kalena waxaa gaar loo ogeysiinayaa ardayda bilowga ah inaynu u hayno course free ah oo 4 bilood socon doono oo looga dhisi doono hadalka, qorista, akhriska iyo grammarka. Ardayga kaliya waxaa laga doonayaa haddii uu bilow yahay inuu isdiiwaangeliyo. Marka uu isdiiwaangeliyana waxaan siin doonaa 4 bilood oo looga dhisayo aasaaska luuqadda Englishka. Okay. An English course A1. Maanta waxaanu qaadanaynaa wax la dhaho colloquy. Colloquy waa wada hadal, wada sheekaysi u dhigantaa. Colloquy waa wada hadal. Okay, I wanted to have an interview with you. I want, waxaan doonayaa to have an interview, inaan wareysi la yeesho with you adiga. Quiz me, i weydii. Quiz me, su'aala i weydii. I will try my best. Inta karaankayga ayaan isku dayayaa. Quiz me, su'aala i weydii. I will try my best. Inta karaankayga ah waan isku dayi doonaa. What is your marital status? What is, waa maxay your marital status? Xaaladaada guurka. What's your marital status? Marital status. What's your marital status? Xaaladaada guurka ka war. Macnaha meeshaad ka dhiilayd, are you single or married? Ama are you wed or unwed? Are you wedded or unwed? Waxaad isticmaali kartaa what's your marital status? Waa maxay xaaladaada guurka? Miyaad guursatay mise maadan guursanin? Now, hadda I am a divorcee. Waxaan ahay qof furan. Eragaas labadaba way ka dhexeeyaan. Hadday dumar tahayna waxay dhahaysaa I am divorcee. Hadday rag tahayna wuxuu leeyahay, hadduu rag yahayna wuxuu leeyahay I am divorcee. Oo meelahaas aynu joogno Yurub waa la isfuraa, malah hablaha keliya lama furo. So ninkuna wuu noqdaa divorcee. Waa nin naag ay soo kala tageen. Gabadhuna divorcee way noqotaa, waa gabadh ay nin soo kala tageen. Marka dumarka keliya kuma koobna. Okay, I am a divorcee. Anigu waxaan ahay hadda qof ay xaaskiisii ama odageedii ay soo kala tageen. And you, adiguna. I am wedded. Anigu waan guursaday. I am wedded. Anigu waan guursaday. Waa meesha aad ka dhihilayd I am married. Anigu waan guursaday. I am married. Okay, su'aal halis weydiiyey. Are you monogamist? Are you monogamist? Ma hal xaaslaa tahay oo polygamist, mise qof xaasas badna ah? Qofku markuu hal xaas leeyahay waa monogamist, markuu xaasas badan leeyahayna waa polygamist. So are you monogamist or polygamist? Are you monogamist or polygamist? Ma hal xaasaad leedahay mise xaasas badan? Monogamist waa hal xaas leh, polygamistina waa xaasas badna. Wuxuu yidhi wallis half eyes. Wallis gidaarada half eyes ayaa indha leh. Waa idiom, waa sarbeeb, waxaa laga wadaa waana la ag joogaa, wax ma sheegsheegi karna markaad leedahay. Okay, ka dhac camal. Okay, ka dhac, ka booti. Okay, waxaasoo dhan waad u isticmaali kartaa. Matalan waxbaad rabtaa adigoo qofaad wada sheekaysanaysaan, qofkiisaad u sheekaysanaysaan, qof kale yimid oo aad diidantaha hadalkiina inuu maqlo, waxaad leedahay wallis half eyes. Waa exclamation mark. Waxani waa calaamatul cajiib. Wallis half eyes ayuu yidhi marka. Derbiyada indha leh maxaa laga wadaa? Bahasha noo gaabi, ka dhac, ka booti waay macnaha. Haye tash, reer camarkuna waxay dhahaan tash waaya. Okay, waa la soo socdaa camal. Waa wallis half eyes, ka dhac, waana la ag joogaa. Waa I can't tell you now, hadda kuuma sheegi karo. I can't tell you now, hadda kuuma sheegi karo. What are you concealing? Maxaad qarinaysaa? What are you concealing? Maxaad qarinaysaa? What are you concealing? Maxaad qarinaysaa? Wuxuu yidhi don't iterate, ha ku soo celcelinin. Don't iterate, ha ku soo celcelinin. Only this question, su'aashan oo keliya. Don't iterate, ha ku soo celcelinin. Only this question, su'aashan keliya ha ku soo celcelinin. Iterate waa wax lagu soo celceliyo. It is sensitive, waa xasaasi. It is sensitive, waa he xasaasi waa macnaha.
wax xasaasi ah oo aan la sheegsheegi karin maxaa yeelay ragu way iska qarqarsadaan islaamahooda in la maqmaqlay diidan isagoo saddex loo xabad afaraad iska raba marka it is sensitive arintu waa xasaasi waxaan filayaa darsiga inaad si fiican u fahanteen erayada aynu ka qaadan karnay muhiimka ah ee meesha ku jira waxa weeyaan erayga ciwaanka oo ah clagwi clagwi waa maxay waa wada hadal okay let us have clagwi okay are you ready for clagwi diyaar ma u tahay wada hadal erayga kale muhiimka ah ee meesha ku jira cusubna waa interview wareysi interview wareys interview wareys waaya erayga kale meesha muhiimka ah ee ku jira isaguna waa quiz quiz oo ah su'aal weydiin quiz keligeedaba macna yeelataa oo ah su'aal weydiin quiz waaya aynu sii soconno erayga kale ee meesha muhiimka ah ee ku jira waa marital status marital status waa xaaladda guur qofka markaa leedahay ma guursatay mise ma guursan ayaa la yiraahdaa marital status marka inta badan markii foomamka la buuxinayo kuma taalo are you single or married laakiin waxaa ku yaala wax la yiraahdo marital status erayga kale meesha ku jira waa divorcee divorcee la furay ama waa nin lasoo furay ama waa gabadh lasoo furay sheekadaas yaru bay ka jirtaa okay divorcee waa nin lasoo furay ama gabadh lasoo furay divorcee labadaba way isiman yihiin waxaa ku xiga erayga kale muhiimka ah wedded guursaday meeshaad ka dhihi lahayd I'm married waxaad dhihi kartaa I am wedded ayaad isticmaali kartaa waaye erayada kale muhiimka ah ee casharka ku jira waxaa ka mid ah monogamist monogamist waa alxaasle monogami waa xaaladda halxaasnimada qofka markii la tilmaamayan muxuu noqonayaa monogamist monogamist ayuu noqonayaa xaasas badnina qofka inuu xaasas badan yeeshana waxaa la yidhaahdaa qofkaas boligamist boligamist ayaa la yidhaahdaa boligamist okay xaaladda xaasas badnidana waa boligami okay erayadayaan la ysku qaldin monigomi boligomi monigomi waa xaaladda halxaasnimada ah boligomina waa xaaladda xaasas badnida ah laakiin qofka markii la leeyahay halxaaslaa tahay monogamist ayaad isticmaalaysaa qofka markaad leedahay xaasas badan ayaad leedahayna boligamist ayaad isticmaalaysaa waay eray kale muhiima meesha ku jira waa eray idiom ah waa eray wada socda waa walls of eyes oo micnaheedu yaa gidaar ku xitaa indhuu leeyahay gidaaradana ag yaallahay indhay leeyihiin laakiin maxaa laga wadaa waxaa laga wadaa ishaa badan okay waana la ag joogaa tash ka dhac ka booti haye shibta noo gal okay waxaa rabtida adi hadalladu way kala duwan yihiin okay walls of eyes ka dhac okay waana la ag joogaa okay waayahay erayga kale muhiimka meesha ku jira waa conceal conceal oo ah qarin conceal waa maxay waa qarin what are you concealing maxaad qarinaysaa what are you concealing erayga kale ee muhiimka ee darsiga ku jiraahi waa itrate ku celcelin itrate ku celcelin don't itrate okay only this question su'aashan keliya ha ku soo noqnoqonin by the way ka gudub iyo wixii la mid ah sensitive waa xasaasi ah sensitive okay it is sensitive waxani waa wax xasaasi ah waxaan filayaa darsiga in la fahmay erayada muhiimka ah aynu meesha ku soo bandhignayna in la fahmay waa macalin saleebaan xasan diiri oo idinleh inta aynu darsigan darsi la mida ku kulmi doonno salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh